waxaa gordho la soo afjaray weerarkii kooxda al-shabaab ay ku soo qaadeen hotelka Afrika oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hoteelkan waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta markii weerarka uu soo idlaaday isla markaana ciidamada dowladda ay soo afjareen ayaa waxa uu sheegay in tiro 10 ah ay ku dhaawacmeen weerarkan oo markii hore ku bilowday qarax, sidoo kalena ay ku dhinteen ilaa 9 ruux sida uu sheegay. Dhammaanba dadkii weerarka halkan ku soo qaaday ayaa geeriyooday oo uu ku sheegay tiro ahaan in ay gaarayeen ilaa 4 ruux. Mid ka mid waxa uu sheegay inuu ahaa darawal, halka 3 kalena ay ahaayeen kooxdii ka dhex dagaalamaysay hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan, ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qariibaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa 10 qof ah, dhimasho ilaa 9 qof ah, iyo dhaawac ilaa 10 qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan 4 argagixisada ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey iyo 3 kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo 5 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaalada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa 10 dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale uu ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, maadaama goobta oo mugdi ah korontadiina ay maqan tahay awgeed ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aanadi siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday 4 qof baan idiiri oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, 3na howlgalkii dambe oo afjarka lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu dhaawacu waa 10, dhimashaduna waa ilaa 9 qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan ku dhintay waxaa ka mid ah sida la sheegay Jeneraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida. Xaaladda ayaa waxay ahayd mid aad u adkayd intii weerarku uu socday. Dhowr qarax oo loo adeegsaday noocyada loo yaqaano bambaanooyinka ayaa ka dhacay gudaha hoteelka. Hoteelka waxa uu ka mid yahay hoteelada sida aadka ahi dadku ay u yimaadaan isla markaana ay ugu shaaxaan. Sidoo kalena hoteelka waxaa deganaa saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in halkan ay ka badbaadiyaan tiro aad u fara badan oo ka mid ahaa dadkii ku xanibnaa halkan. Inkastoo aysan jirin warar ka madax bannaan booliska oo xaqiijinaya ama beeninaya wararka ku aadan arrimaha dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyada ka dhashay weerarkan oo bilowday galabnimadii maanta, isla markaana la soo gabagabeeyey caawa xilligan aan idinla hadlayno. Goobta qaraxa uu ka dhacay ee hoteelka iyo weerarka intuba waxaa soo buux dhaafiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska, kuwaasi oo isbitaalada u daad gureynayay dadkii ku dhaawacmay ama ku wax yeelomay weerarkii ka dhacay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxaa gordho la soo afjaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka Afrika oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hoteelkan waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta markii weerarka uu soo idlaaday isla markaana ciidamada dowladda ay soo afjareen ayaa waxa uu sheegay in tiro 10 ah ay ku dhaawacmeen weerarkan oo markii hore ku bilowday qarax,
sidoo kalena ay ku dhinteen ilaa 9 ruux sida uu sheegay dhamaanba dadkii weerarka halkan ku soo qaaday ayaa geeriyooday oo uu ku sheegay tir ahaan in ay gaarayeen ilaa 4 ruux mid ka mid waxa uu sheegay inuu ahaa darawal halka saddexda kalena ay ahaayeen kooxdii ka dhex dagaalamaysay hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde International Airport hotelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay aragixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qariibaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen saasa maanta dhacdadaas ku dhacday hotelka inta ilaa hadda la xaqiijiyay waxa weeye dhimasho ilaa 19 qof ah dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa 19 qof ah oo dhamaantood goobta wax ku wada gaareen waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un intii ku dhimatana allahu naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha booga dhayo inta dhimashada ah waxay isugu jiraan 4 argagixisadii ka mid ah kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey iyo 3 kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen iyo 5 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyay isbitaalada magaalada lagu dabiibayo halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa 19 dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha warbixinta aan siinayna waa midda hordhaca ah warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa maadaama goobta oo mugdi ah korontadiina ay maqan tahay awgeed ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah oonadi siinayna marka waxaan idiin sheegaynaa waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday 4 qof baan idiiri oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey saddexna howlgalkii dambeysa afjarka lagu soo afjaray dadka dhaawaca ayay dadka dhintana tiradoodu dhaawacu waa 19 dhimashaduna waa ilaa 9 qof intaan xaqiijinay marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda intaan haynayna intaas tahay oo maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka halkan ku dhintay waxaa ka mid ah sida la sheegay jeneraal maxamed nuur galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida xaaladda ayaa waxay ahayd mid aad u adkayd intii weerarku uu socday dhowr qarax oo loo adeegsaday noocyada loo yaqaano bambaanooyinka ayaa ka dhacay gudaha hotelka hotelka waxa uu ka mid yahay hoteelada sida aadka ahi dadku ay u yimaadaan islamarkaana ay ugu shaaxaan sidoo kalena hoteelka waxaa deganaa saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in halkan ay ka badbaadiyaan tiro aada u fara badan oo ka mid ahaa dadkii ku xanibnaa halkan inkastoo aysan jirin warar ka madax bannaan booliska oo xaqiijinaya ama beeninaya wararka ku aadan arrimaha dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyada ka dhashay weerarkan oo bilowday galabnimadii maanta islamarkaana la soo gabagabeeyey caawa xilligan aan idinla hadlayno goobta qaraxa uu ka dhacay ee hoteelka iyo weerarka intuba waxaa soo buux dhaafiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska kuwaasi oo isbitaalada u daad gureynayay dadkii ku dhaawacmay ama ku wax yeelomay weerarkii ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho